maryaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera Axmed Ibrahim Cabdi oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Berbera ayaa waxa uu sheegay in aanay gudaha Soomaaliland ka jirin wax shidaal yaraani isla markaana shidaalku u buuxo. Sidoo kale waxa uu sheegay maryuhu inay hadda ku soo xidheen haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera laba markab oo sida shidaal tiro badan. Maryuhu sidoo kale waxa uu ka hadlay kor u kaca qiimaha shidaalka ee waayadan dambe sida weyn looga dareemayay gudaha Soomaaliland. Runtii muxuu ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi juhdi weyn iyo dadaal weyn buu sameeyey inuu gacanta ku soo celiyo haamihii muxuu ahaa qaranka oo u baahan runtii in la ogaado lala socdo. Waad ogtihiin maanta muxuu ahaa shidaalku ahmiyadda uu ku leeyahay dalka, markaana si wanaag uu ku guuleystay waa idinka arkaya maanta halka hawshu marayso. Runtii waxa abaal mudan oo had iyo jeer ay waajib tahay in la ixtiraamo lana sheego ganacsatada batroolka keenta, wadanka ganacsatada maxalliga ee wadanka batroolka keenta, iyo shirkadda tarafaguura oo habeen iyo maalinba u taagan si aanay taageerayaashaasi aanay mar qura faaruqin. Ilaa maantii la wareegay muxuu ahaa dowladda gacanta ay soo gashay, maalin qura may dhicin batrool la-aan amba shidaal la-aan wadanka may dhicin. Weli meelaan arag baan u malaynayaa meel kaalina oo kiyo loo taagan yahay. Hadda waxaa noo taagan laba marka baa noo taagan bixi sida batrool oo ikana waxa ku soo baxaya waa naafto, isna waa diyaar. Waxaa mahadle hadii jeer aad u mahad noqdaan ganacsatada maxalliga ah ee inoo keenta shidaalka. Waa dad xilkasa, waa dad tixgeliya muxuu ahaa baahida dalka, baahida xitaa qiimaha markaad aragto ay xitaa ku iibiyaan waxay waa qiimo aad iyo aad muxuu ahaa u wanaagsan oo ka hooseeya geeska Afrika. Waa siin doonaa muxuu ahaa waan isku soo miisaanay ee dowladda jaarka ay halkay geesta kale. Maryaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera Axmed Ibrahim Cabdi waxa uu ammaan xooggan u soo jeediyey shirkadaha shidaalka dalka keena, gaar ahaan shirkadda lagu magacaabo Tarafaguura oo uu sheegay inay shidaalkii dalka ka qabtirtay. Shirkadda Tarafaguura waa shirkad laga leeyahay wadanka Switzerland, wuxuu ku yaalaa wadamo badan oo muxuu ahaa adduunka ayay ka shaqeeyaan. Afrika waxay ka shaqeeyaan wadanada muxuu ahaa la yiraahdo muxuu ahaa Ghana, Tanzania, Zambia iyo muxuu ahaa iyo South Africa. Markaa shidaalka ay noo keeneen Tarafaguura waxay shidaalka ay bilaabeen September 2020-kii. Ilaa maanta batroolkoodii wuu buuxaa wuu yaalaa. Runtii aad iyo aad bay qayb uga qaateen badbaadada iyo qiimo dhimista iyo muxuu ahaa iyo keenista iyo distribution-ka muxuu ahaa ee basroolka ee naftadaba. Markaa heshiiska muxuu ahaa kadib markii ay Soomaaliland dowladdu heshiis la gashay, heshiiskaasoo ah Tarafaguura inay geliso maalgashi weyn oo ay ka sameyso Berbera ay noqoto xarun lagu soo xirto xagga gaaska, naftada, jet fuelka, batroolka oo geeska Afrika ay u noqoto xarun laga qaato. Heshiiskii wuu socdaa, wuu dhammaan doonaa insha Allah. Markaa ma kala sheegayo muxuu ahaa BOT, shaqadeedu waxa weeye waa service. Waxa la bixinaa waa service, waan u yeeno adeegnaa. Haddii Tarafaguura tahay, haddii shirkadda ganacsiga tahay, anaga waynu sameynaynaa. Siyaasadda waxa weeyaan first come first serve. Kolba qofkii ugu horeeya si lahaaba ma kala dambi. Haddii qof ay soo sheegaan iska lama siin karo, waa impossible. Wiilasha marka baa soo socda waa loo xiraya, taas waa loo xiraya. Marka baa warqadiisii uu keeno xisaab keeno, nin kale ma keensan karo. Waa space kii baad yar xisaabina hadii jeer. Marka lama kala dhaqaalo karo, waa Tarafaguura karo, waa Red Sea karo, waa Soomaa Petroleum karo, waa Alwaraabe. Shareeka Petroleumku anaga weyn wada sameeyay dhammaantood. Services kimi doono aanu qabanaa mid kale aanu ga xanaa haba yaraatee ma jiro kabada ki u soo horeeya yaanu adeegnaa. Hadaan ka warran imika mishkiida meesha ka tagna waxa weeyaan waa qiimaha shidaalka oo sare u kacay adduunka oo dhan. Maxaa sababay? Waxaa sababay dagaalka Ukraine oo la soconaa, waxaa sababay dalal badan oo adduunka oo dhaqaala haysta sidoo kale aan dhaqaala haysta oo doonaya inay sameystaan kayd. Hataas u miisaanto masalan wadankeena isku miisaan Jabuuti iyo Ethiopia iyo Kenya iyo Somaliland intii baan isku miisaanay. Ethiopia waa wadanka qura ee waxay qaateen balk bay qaataan, halkeena uu ka qaadayno masalan bishiiba mar abaladii bilood iyo waxay qaadanayaan waxay jaarinayaan sanad ama laba sanadood way sii qadimayaan lacagta. Ma qiimo xad iyo shirka ku shubay iyaga qiimo aad u hooseeya waxay faa'iidayaan waraan 30% 40% faa'iidayaan. Marka hadaad aragto imika litarka maanta muxuu ahaa ka taagan muxuu ahaa Addis Ababa naafto waa 0.68. Soomaaliland waxa weeyaan maanta Soomaaliland waa maanta waxa weeyaan 1.16 waxba isma dheerin. Kenya waa 1.19, Jabuuti waa 1.14, Soomaaliland waa 1.16 waa naaftada.
حيث ديري محمد عبد الله سوفرستي ستار تي في بربرة. هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان